arintoodi arintaad uga baahnayd ay ku siiyaan, kuma badiidi karaan. Haddii wax ku soo hujuumaana oo lagu dulmiyana, ilaahay baa ku magan gelinaya. Nin baa wuxuu lahaa baqal buu lahaa, baqasha sida taxi oo kale wuxuu ka dhigay, waa ijaari jiray, dadku ku qaadayaa min xaafad ilaa xaafad, min magaalo ilaa magaalo. Arinta sheekadaas Ibnu Kathiir baa sheegay raximahullah fi tafsiiri. Nin baa kasoo karaystay, si uu soo socday buu wuxuu yidhi magaalo kale, waxaan yidhi warwarniyow, waxaa iga doonaysa baqasha iyo wixii maalahe ay dusha saaran dusheeda saaran, qaado iska kaydaa. Markaasuu yidhi war doqanyaho, baqashii iyo wixii maalahe dusheeda saaran anaaba lehe, taa waa dhammaatay, inaan ku dilo ma raba, taa hadda iskuma haysano, taas anaa yeesha, laakiin adigaan dilkaaga raba, dhiigaaga raba. Masaasa war ilaahay ka cabso, waa diid. Wuxuu yihi haddaba haddaad diiday inaad idisho mooye, bal fursa isi laba raka aan tukaday, laba rako aan tukaday, fursa isi waa yahay dhaqsana. Wuxuu yidhi markaan salaadii galay allahu akbar ahayd, oo faatixadii aan akhrisirayba faatixadiiba male, faatixadiina waa laloobeenay, nasiitu kulli shay, carabkaygiiba faatixadii xataa waa qaban waayo. Waa gartiis nin hadda mindi lala ag taagan yahay, oo hadda lagu dili laleeyahay, muxuu kala garan? Faatixadiiba waa keeni waayo. Xaaladaa marka aan ku sugnahay sida aan ahay ayaa ilaahay carabkayga aayaddan ku soo riday, buu ilaahay baa u siiyey buu aayaddaas. Hore wuu yaqiinay, yaqiintiisuna min dhaadhaf bay ahayd. إلهي بآية دوا فجاء آية دوا في سورة النمل: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض إله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه، كي كان مضطرقة مسكين كان كي أجيبه أو الله رب العالمين ويكشف السوء ما تدنفي. والله كلمة دا آية دا مركي آن أغريي بويري والله مردما نين آية دا سعرف كيك كمردما نين إلا خرج من فم الوادي فارس. تبقى أفكي سوى حاكا سوى بحينين فرس سارا أو ورن وتا أو دما ديدنا لابتك قبل أختيو نكي قليبا كو لورك بنا ملاف دعيبا نكي ملاف دعيبا وعدت مركز أنا أسكد دوبي بويري نكي فارس كاها waan iri billaahi calaykan kugu dhaariyey kumaa tahay kan ilaahay igu badbaadiyey. Markaasuu yidhi ana waxaan ahay anigu cabdu man yujiibu lmudara idaa dacaa, so adiga kan mujiibu lmudara soo maad weydiisan, anigana addoonkiisaan ahay waana tegay buu garan maayo meelala meelu ka yimi iyo meelu ka socdo. Walain istacaadani la uciidanna. Marka walaalayaal, hadalkana waa idinku dheereeyey, in badanna waa sii fadhideen, intaana imanana waa idinka soo daahan, waa ogahay horta bal ku bishaaraystay intaad fadhideen insha allahu tacaala ajir baad helayseen, malaa'igtuna way idiin ducaynaysa, khayrna waad ku jirteen, oo naftu khayrka inta badan ma jecla, walaakin waad ku qasabteen, nafti waad ku qasabteen, khayrkaasaad ku qasabteen, ajirkeedaad leedihiin, khayrkeedaad leedihiin, meel ka fiicanna maba jirto. Buyuutullaahi iyo meeshaa malaa'igtu ay joogtay khayrka ilaahay lagu xusayo waa suuriyada malaa'igta weyn, way isu soo habarwacdaa haddii hada lafdigaasi asaxo, way isu yeelataa, way isugu timaadaa. Nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, horta malaa'ig baa daris lahaydeen intaa ku bishaaraysta. Tan labaad walaalayaal, tawfiiqda allahna waafajiyo, hadalkayga waa soo khatimaya. Daacada ilaahay aan ku dadaalno, rabbigan saan ugu dhowaan lahayn, lianna yacni kulligeen baahideennu waa ilallah, xaajooyinkeenoo dhanna waa biyadillah. Wax alla waxaad u baahan tahay ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Horta taa waa inaad ogaato, taa waa inaad kulligeen, nin walbaba qalbigiisa waxaa ka buuxa xaajooyin fara badan oo aan u xallismin weli. Ma tahmisa maaha? War ma tahmisa maaha? Xaajaadka ayaa haya. Haddaad ilaahay kayrkiis aada u malaysay inay ku hayo, weligaa meeshaasaad galgalanaysa. Laakiin maalinta ay kaasoo go-do, aniga xaajadayda waa biyadillah, asbaabteedana aada qaadato, rabbigaana aada u bandhigto, laba ragca intaad tukato, waqtiyaha mujiib wakhyada ilaahay ducada uu ajiibo, aad ilaahay weydiisato, ilaahay xaajadaada waa ku guday, ilaahay xaajadaada waa ku guday, bixasbi yaqiinik, yaqiintaadu inta ay tahay baana ilaahay kugu siinaya. Marka inaan taa ku dadaalno, caruurteenna aan ku tarbiyeyno, aanu caruurteenna barro kan quudiya, kan wax siiya, kan barbaariya inuu yahay allaahu rabbuhum,
cid barbaarin karta male cid wax kala siin karta male dowladu waxma tarbiyaya ingiriis waxbay tarbiyanaya waxba kuma tarbiyana tarbiyadaada yahay yaa ku barbaarinaya laa aabaha walaa hooyada walaa ingiriis walaa maraykan walaa ay shay kan ku tarbiyeynaya ku barbaarinaya ee ku ilaalinaya ee wax kasta ku siinaya huwa allahu rabbuka isaga inaad jeclaato oo aanu ku abuurno caruurta min asigar sheekaa la ii sheegay nin baa ilmihiisa yar wuxuu ku barbaarin jiray waa masar meeshu wuxuu yidhi had iyo goor allah allah xabiibak xabiibi allah ilmihiisa yaraa wuxuu ku barbaarinya wuxuu yidhi xabiibi allah kii aan jeclaa